qaar ka mid a isimada Puntland ayaa soo saaray go'aamo iyo baaq cusub oo la xidhiidha xiisadda ka dhex taagan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani Yagaasimiyoro ee ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Cabdullaahi Diyaano. Isimadan ayaa waxay soo saareen go'aamo iyo baaq 12 qodob ah oo markaasi qaarkood ay ku taageerayaan go'aannadii hore uga soo baxay isimadii ka horreeyay ee iyaguna xalka nabadeed ka dhex waday madaxweyne Dani iyo ciidamada BSF. Marka laga reebo hal qodob oo ah in mulkiyadda hubka, ciidanka iyo abka kale ee BSF loo reebo agaasimihii xilka laga qaaday, go'aankii ismada hore gaar ahaanna qodobka dhigaya in hubka iyo hantida BSF uu si gaara u qaato agaasimihii hore ayaa waxa hore ugu gacan saydhay xukuumadda Puntland oo ku tilmaamtay mid meel ka dhac ku ah sharafta dowladnimo khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u samaynaysa musuqmaasuq iyo boob hanti ay dowladdu ay mas-uul uga tahay shacabka Puntland. Baaqan cusub ee ka soo baxay ismada iyo madax dhaqmeedka kala duwan ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale ay ku soo jeediyeen in agaasimihii xilka laga qaaday loo reebo agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama oobay yidhaahdeen uu ku soo shaqeeyey xaalad adag. Ismada ayaa sidoo kalena waxay taageereen baaqii ismadii ka horreeyay ee ahaa inay dhaqan gasho wareegtadii madaxweyne Dani uu xilka kaga qaaday agaasimihii hore 24-kii bishii Noofeembar ee sanadkan 2022. Sidoo kalena waxay u soo jeediyeen in markastaba la dhaqan geliyo fikirka iyo isku tanaasulka oo ay tilmaameen ismadani inay lafdhabar u tahay nolosha aadamaha, sidoo kalena uu dhaqangal noqdo go'aamadii ay hore iyaguna u soo saareen ismadii ka horreeyay. Madax dhaqameedkii iyo ismada labadan baaq soo kala saaray ayaa keliya waxay ku kala duwan yihiin qodobka ah in hubka iyo hantida BSF si gaar a loogu wareejiyay agaasimihii hore, halka isimadan iminkana ay sheegeen in keliya loo reebo agaasimihii xilka laga qaaday hub iyo saanad ciidan oo ku filan si amnigiisa loogu ilaaliyo. Cajfataax Reed Horyaal TV.